magacaygu waa cabdiweli cabdulla ciyaaye halkan waxaan ku duubayaa gabi la yiraahdo baaq gabigu xoranaya maansada baalliida dhowaan sooma baal rogiina ma bidhaamin waayadan cabdow waan ka baaqsaday kaga bogo tix dheer baan haddaba ku bandhigayaaye baashaal dhulkeenna ku wacan lagu baraaroodo barbaartiina way diidan yihiin badi ahaantoodii anna kama baqiila murtaan soo bandhigayaaye baraaruga inaan dhab u idhaa baabu furan wey bartamaha wajeer iyo haddaan saaka bari aado buhol garasle webiyada burqada tan iyo buur dhuubo baar dheere luuq iyo ilaa guriga buu aale marka iyo baraawiyuu gudub gacalkii boon dheere balcad iyo afgooyuu ka baxay dalaggii beernayaanna waagu iigugu baryoon baagsadoon tegay bay iyo bakool baan u bixi baladadoodii iyo baydhaba bardaaliyo ilaa aagga beledweyne beled xaawo buuraha galgala tan iyo buu hoodle baxsantii cadaadiyo hobiyo baasha xara dheere balan baale burtiliyo ilaa duleedka boosaas bari iyo nugaaliyo ilaa baran duleedkeeda burco iyo hargeysyo dhulkii loogu bogay hiilka bulshadii jabuutaan u tegi waaga biligtiis baadi reer wajaaliyo jigjigan baaq la tegayaaye boqol geela adigoo wato xarafka boobaya balliyada xareeduna la taal barri agaheeda barqamaalna xooluhu yihiin boodka jebina ayaa barkaduhuna ay buuxaanoo baahi laga guuray ina dibad boqosheen cabdow waanu bogi waay barwaaqada adigoo arko gelinba baal aaday yaa ku baday tahriibkii cabdow guriga baarliina magafuhu bilaabo wootow kugu biraayaaye badda iyo dhul saxaraa maxaa baalka kuu loogay naftaadana u biimeen adoon bahayba ku geyn allah ayuu wadaa boqoraho badiyihii soomaali dhulkaa baaxadaalen adaa barako noo saaray kuu baryay allah ayuu nasii baaqi nabad.